بسم الله الرحمن الرحيم سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي وناكسن وعن مضان يال يمروين ملكستو أتكسو قنتهين وعاد نغال السعوطان ووقت يال نوغا براتين إنا نوحاوضا إذين سومرين نوور وحيد دالكا يدوني دا نغسو غاري وركو وحو ستو سيدين كغا إيمانا يا تلفيشن كعالمي غا حرونتي سنحي اي مغالا دا بوساسو قضبادا وركنا وحاوغوا وين gudoomiyaha golaha shacabka oo shaaciyay xilliga la qaban doono shirkada dib u heshiisinta Koonfur Galbeed shir looga hadlay amniga diwaan gelinta cod bixiyasha doorashooyinka Soomaaliland oo lagu qabtay magaalada Hargeysa madaxweynaha Koonfur Galbeed oo furay kalfadhiga shirad ee baarlamaanka maamulkaasi xogayaha guud ee aqalka sare oo xilki kala wareegay xogayihii hore ee aqalka sare ee Soomaaliya qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad warka ku daawan doontaan kuna dhageysan doontaan balse marka hore qadar adeega bulshada isu soo noqod wacan oo wanaagsan mudanayaal iyo marwooyin iminkana warkii oo fidsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa warmurtiyeed ka soo saaray shirkii dib u heshiisinta Koonfur Galbeed oo garwadeenka ka ah yahay ama ka ahaa gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya warmurtiyeedka ayaa waxa uu u dhignaa sidan bismillaahi raxmaani raxiim baydhabo December 17, 2022 warmurtiyeed qabsoomidda shirkada dib u heshiisinta Koonfur Galbeed Soomaaliya baydhabo wadatashiyadii shirkii dib u heshiisinta Koonfur Galbeed ee uu ku baaqay gudoomiyaha golaha shacabka mudane Sheikh Aadan Maxamed Nuur Sheikh Aadan Madobe oo maalmahan ka socday magaalooyinka Xudur iyo Baydhabo ayaa la soo gabagabeeyey gudoomiyaha golaha shacabka ayaa soo saaray baaq shir dib u heshiisiin 19 bishii November 2022 markii uu arkay xaaladda adag ee uu marayo dalka gaar ahaan Koonfur Galbeed wuxuu soo jeediyay in la qabto shir dib u heshiisiin laguna qabto magaalada Baydhabo sidoo kale waxaa soo dhaweeyay madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo siyaasiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya 12 bisha December wafdi uu hoggaaminayo gudoomiyaha golaha shacabka oo ka koobnaa xildhibaanada dowladda federaalka ah oo deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed iyo aqoonyahanno ayaa gaaray magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool si ay uga bilaabaan geediga wadatashiga shirka dib u heshiisiinta 12 bisha December wafdi uu hoggaaminayo gudoomiyaha golaha shacabka oo ka koobnaa xildhibaano federaal ah oo deegaan doorashadoodu tahay Koonfur Galbeed iyo aqoonyahanno ayaa gaaray magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool si ay ugu bilaabaan geediga wadatashiga shirka dib u heshiisiinta ugu horeen gudoomiyaha iyo wafdigiisa waxay la kulmeen maamulka heer gobol iyo heer degmo odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada qaybahooda kala duwan waxay aad u soo dhaweeyeen dadaalada uu wado gudoomiyaha uguna jiro qabsoomidda shirweynaha dib u heshiisiinta ah ee ka dhici doona magaalada Baydhabo 14 bisha December gudoomiyaha iyo wafdigiisa waxay soo gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo halka loogu madlan yahay in lagu qabto shirka dib u heshiisiinta ugu horeen gudoomiyaha iyo wafdigiisa waxay la kulmeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabdicaziis Xasan Maxamed lafta gareen isagoo soo dhaweeyey dadaalada dib u heshiisiinta ah ee uu wado gudoomiyaha golaha shacabka intii uu ku sugnaa gudoomiyaha golaha shacabka magaalada Baydhabo wuxuu la kulmay odayaasha dhaqanka qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka iyo laamaha ammaanka qaybooda kala duwan sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa soo dhaweeyey qabashada shirweynaha dib u heshiisiinta waxayna ku baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabto shirka gunaanadkii kulamadii uu la yeeshay gudoomiyaha golaha shacabka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya mudane Cabdicaziis Xasan Maxamed lafta gareen iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada waxay isla qaateen
إن دمان قيبها كل دوان البرشلا سيدا وضياشا علماء الدين كقناعستان لليرادة إيها وينكا سيد أبقى هوقو استاغان دادالادا لدادالان كأرقق حسادا هو أي هرمود كيهين عيد مدى حوق دالك الصوماليات إيا دمان قيبها كل دوان عيد كقلب كسيدا لابو إن لحوجيو حرير كإيا وضا شقين تهيادا دولادا إلا بدا حير حير فدرال إيا حير دولاد قبلات si loo xaqiijiyo kalsooni buuxda iyo natiijooyin wax ku ool ahna si loogu xoreeyo dalka kooxaha qawaarijta saddex in laga wada shaqeeyo xaqiijinta xasilooni siyaasadeed oo ku qotanta kalsooni midnimo sareynta dastuurka iyo xeerarka dalka afar in sida ugu dhaqsiyaha badan guddoomiyaha golaha shacabka uu soo magacaabo guddi heer farsamo oo ka shaqeeya dardalgelinta shirka arrimaha dib u heshiisiinta dowlad goboleedka afur galbeed furitaanka shirka waxaa loo asteeyey 5 Janaayo 2023 kaas oo ka dhici doona magaalada Baydhabo 6 guddoomiyaha golaha shacabka aana kusmaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ayaa ka mahadceliyey soo dhaweyntii diiraneed ee uu sameeyey madaxda iyo shacabka koonfur galbeed 7 waxa guddoomiyaha iyo golaha iyo madaxweynaha dowlad goboleed koonfur galbeed ay isku raaceen in la soo daayo dhammaan maxabiista u xiran arrimaha siyaasadda ee ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo waana la soo daayay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland ayaa guddoomiyey shir looga hadlayo amniga codbixiyeyaasha doorashooyinka Soomaaliland sida uu ku soo warramayo wariyahayaga Hargeysa warsame Lacdheere wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa guddoomiyey shirka amniga ee loogu diyaar garoobayo diiwaangelinta kaar qaadashada muwaadiniinta jamhuuriyadda Soomaaliland taasi oo dalka ka bilaabmaysa 18-ka bishan 2-aad ee 2022 sida ay guddida doorashooyinka qaranka u laamiyeen isla markaana madaxweyne Biixi uu waragto ku soo saaray kulankan oo ka qabsoomay wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa lagu faahfaahiyey sidii loo adkeyn lahaa amniga guud ee qaranka iyo sida ay ciidamada kala duwan ee jamhuuriyadda Soomaaliland u sugu lahaayeen amniga goobaha diiwaangelintu ka dhacayso oo ah 176 goobood oo ka mid ah 23 degmo doorasho ee dalka guud ahaanba xukuumadda ayaa diyaarisay ciidamada ka qayb qaadanaya diiwaangelinta kaar qaadashada muwaadiniinta iyadoo dhinaca kalena wax kasta oo xukuumadda ka saaran diiwaangelinta ay diyaar ka tahay waxaa kale oo guul taariikh ah in xukuumadda hoggaaminaya madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ay miisaaniyadda qaranka ka bixisay lacagtii ku baxaysay diiwaangelinta 100% taasi oo cid kale gacan ka geysan taasi oo muujinaysa sida madaxweynaha qaranka uga go'an tahay in Soomaaliland gaadho isku filaansho taariikhda waa markii ugu horeysay ee xukuumadda talada haysa ay bixiso 100% kharashka ku baxaya diiwaangelinta iyo doorashadii ugu dambeysay ee isku sidkanayd ay xukuumaddu u hoggaaminayo madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ay bixisay 77% taas oo guul weyn qaranku ku gaaray kulankan guddida amniga qaranka ee loogu diyaar garoobayo diiwaangelinta oo uu shir gudoominayo wasiirka arrimaha gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed waxaa ku helnayay wasiirka wasaaradda gaashaandhiga Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid taliyaha ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland sareeyagaas Nuux Ismaaciil Taani taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha sareeyo guute Axmed Hurre Haariye taliyaha laanta socdaalka sareeyo guute Xuseen Maxamed Faarax Xiirane taliyaha ciidanka asluubta sareeyo guute Axmed Awale Yuusuf Libaax taliyaha ciidanka dabdamiska sareeyo guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili iyo taliyaha ku xigeenka ciidamada booliska jamhuuriyadda Soomaaliland sareeyo guuto Cabdi Xasan iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada qaranka war-saxaafadeedkan oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ku saxnaa agaasimaha warbaahinta iyo xidhiidhka dadweynaha ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Cabdullaahi Axmed Caarshe warsame Saciid Cali wararka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa furay kalfadhigii shanaad ee baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed wariyahayaga Cabdiqani Boos ayaa qodobkaasi noo eegaya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdi Casiis Xasan Maxamed lafta gareen oo uu heliyay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheikh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madobe ayaa furay kalfadhigii shanaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxweyne lafta gareen oo si rasmi ah u furay kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa khudbad ka jeediyay waxaana uu ku dheeraaday sida ay muhiimadda u leedahay
إن فريضة برلمانك أدلو غهد لو حيابها مهم كووة دولت قبلت كاسي بعد السلام مانتا وحا شرفي إنان حفلتان فريتان كالفردقي شنات برلمانك كونفوق البيت عن أجور نب أيضو أي تهاي حير بضب دستوري runtii waxaan rabaa inaan u mahadceliyo baarlamaanka koonfur galbeed oo kalfadhigay afraad shaqooyin muhiim ah oo dowladda koonfur galbeed iyo shacabkeeda muhiim u ah soo qabtay haddana waxaan ka rajaynaynaa inay howlaha hor yaalla oo hortaminta leh ay qabtaan waxaa noo joogo marti culus oo uu kow ka yahay noo fadhiyo kursimihii madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka oo nagala soo qayb galay kalfadhiga waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddoomiyaha maadaama uu munaasabadii ugu habboonayd oo furitaankii kalfadhiga ahayd uu qayb nagala yahay maanta laga bilaabo kalfadhigii shanaad golaha baarlamaanka koonfur galbeed waa noo furan yahay عبدالغني بوس اس بي سي حقيها قودة اقل كاسرة صوماليا ايا حلقة كالاوريغي حقيه هوري اقل كاسي وكان مركة لوريها ايا عبدالغني بوس وقضب كاسي نوفا فاهيا حقيها عصوبة جوكتدا اقل كاسرة برلمان كدولدة فدرال كاي صوماليا ايا حقيه هوري ايا سير رسميا وحا حلقة اوكل وريجي قدوميها اقل كاسرة صوماليا عبد حاشي عبداللهي kulankan oo ay goobjoog ka hayeen qaar ka mid ah gudoonnada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ah gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi waxa uu xogayaha cusub ugu baaqay in shaqada xogayihii hore uu ka sii wado halkeeda ereyga aan oranayo maalinta aan siinayno shahaadada haweenku u soo diyaariyeen ayaan rabay inaan idhaahdo oon oran doonaa hadii la yidhaahdo maantana waxaan leeyahay cali aad iyo aad baad u mahadsan tahay cabdinaasirna waan qabaa raadkaagii inuu raaci doono oo uu shaqo fiican qaban doono isaga naftiisu ma ku cusba xilkan ee wuxuu ahaa xubin ka tirsan aqalka oo weliba hawl fiican qabtay oo isna yacni aqalkan shaqooyin fara badan oo fiican ka soo qabtay waxaan idinkaga mahadcelinayaa idinka intiinan na hadda waxa weeye waad la shaqaynay doontaan haddii alla yidhaaha cabdinaasir sidaad awalba ula shaqaynayseen cali aad iyo aad baad mahadsantiiabdiqanibossbc arday wax ka barata jaamacadda bariga afrika faraca magaalada abuurtinle ayaa booqday xeryaha barakacyaashu ay ku nool yihiin ee degmadaasi wariyaha iyaga mawliid kooshin ayaa warkaasi buurtinle nooga soo diray ardayda jaamacadda bariga afrika faraca degmada buurtinle ee gobolka nogaal gaar ahaan kuliyadda caafimaadka semester 5 ayaa maanta booqday kaamka barwaaqo oo ay ku nool yihiin dad barakacyaal ah oo ay abaarti dhaafisay xoolahoodii ardayda jaamacadda ayaa gaarsiiyey kaamkan agab ka kooban daawooyin iyo marakanicooyin ardayda ayaa barnaamijkan ugu talagalay inay bulshada kaamkan ku caawiyaan kahortaga xanuunada ee keenta kaneecada oo ay bulshada kaamkan u nugul yihiin mar walba ugu horeyn ardayda ayaa ka hadlay agabkan ay gaarsiiyeen kaamkaasi magacay waa yaan cabdiraxmaan waxaan ka socdaa jaamacadda bariga afrika qaybteeda buurtinle gaar ahaan kuliyadda caafimaadka semester 5-ka saaka waxaan soo gaarnay kaam ka mid a kaamka degmada buurtinle oo ay ku nool yihiin dad barakacyaala kaam barwaaqo kaamka waxaan keenay deeq isugu jidhar sisyaryaal iyo daawo dadka runtii kaamka jooga aad bay u durufaysan yihiin waxayna u baahan yihiin in dhinacyo badan laga caawiyo duruftooda sidaa daraaddeed barnaamijkan waxaa la dhahaa barnaamij khidmatu shacab ama community service ardayda jaamacadda bariga afrika degmada buurtinle ayaa isxilqaamay ayagaa dhaqaale iska aruuriyey ma jiraan hay-ado kaloo naga caawiyey wixii awooddeenna saaka waa keenay insha allah waana sii wadi doonaa shaqada aan u hayna shacabkeena degmada buurtinle kaamka kale oo noo dhiman insha allah waan geyn doonaa anoo magacaygu yahay salma cabdulaahi oo ka socda jaamacadda bariga afrika qaybteeda health sayniska annagoo isugu jirnaa laba kuliyadood oo kale ah nursing and nutrition ayaa maanta waxaa soo gaarsiinay adeeg kaamka barwaaqo oo degmada buurtinle oo ay ku nool yihiin dad danyara adeegaas isugu jira sinyeeriyo daawooyin qandhajabinta
iyo waxyaalo kale oo la mid ah ay baahi weyn u qabaan dadka ku nool kaamka barkacayaasha waa hodan Cabdi Saaq Maxamed oo ka socda jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda Buurtile qaxootiga kaamka ee Barwaaqo ee anagoo u wadna ee Sinsiyeer iyo Dawooyin وأنغو بركة عرقني باهيدة كتدة كام كاس كانعادي او كوبادان قاندادي او كوبادان شوبكي او كوبادان ايا ايا نبوحان سكوحي نقاعنا يشيق ارددانو انان كاقب قادنو وانجينو عقب كاس مقعي وا دنيا بشر ورسامي وحان كسعنا كام عادة باريق افريكا قيب تيد عافيماتك وحان هاي ارداد سمستر فيفك وحان نميد كام كبرواقو داد دنيار ايشوغان وحان كاني سنسييري agab isugu jira sinsiyeeri iyo daawooyin daawooyin kaas oo sida kuwa shubanka kuwa qandajabiyaasha een waxaan rajaynaynaa inaan een wixii kale aan ka qayb qaadan karno ka qayb qaadano anoo ahaa jaamacada jaamac waxa ka socda ee kulliyada caafimaadka nursing jaamacada bariga afrika semester 5 maanta halkan waxaan u nimid kaan barwaaqo inaan dadka gaarsiino adeegyo ay baahi u qabeen sinsiyeeriyada sida sinsiyeeriyada oo kale sida daawooyinka qada jibinta oo kale ka faa'iideystay adeegaas aan keenay 100 qof magacay weerweeda bashiir faarax waxaan ardayda ka socda jaamacadda bariga afrika faraceeda buurtile semester 5 anagu ah kulliyada caafimaadka kuwaas oo ka kooban laba kulliyadood isugu jira nursing and nutrition waxaan maanta soo gaarnay maxal jir kaamka barwaaqo oo kamid ka mid ah ku yaal magaalada buurtile kuwaas ay ku nool yihiin dad qaxooti oo ka soo kacay Ethiopia oo aan soo gaarsiinay isugu jira siyaariyaal iyo daawooyin dhinaca kale qaar kamid ah hooyooyin kale gaarsiiyay aabkan caafimaad iyo mareekan hooyinka jaamacadda bariga afrika ee dadka caafimaadka baa noo keentay marakaneeco iyo daawooyin qandajabis iyo kaniino iyo oo u baahneen aad iyo aad ugu baahneen annaguna waxaan joognaa kaamki Itoobiya ka yimid oo barakacyaasha kaam barwaaqo ilaahay mahadiyaha ka gaadhay inuu soo gaarsiiyeen jaamacadda bariga afrika iyo ardadeedii jaamacadaas aan noo keentay ardadeedii wada ilaahay mahadiyaha ka gaadhay inuu soo gaarsiiyeen خير بدن الله سيو قند جبيه إيو كنينة إيو سيريال إيو نسيان وحانا جعل الله إيو سيو ودان وقدمانتي وقدومية جامعة دبري أفريكا فرع عدد مابورت الانجنير أبشر ياسين خليف أي أرداد وقم هدالي كاربستا قدد كودا تاكتا دارم بسوغ وانا كوبو غادي أرنتاسي سيدا وكال قدومية أي خوصي إن أرنتا أرداد ويكاقب غادان أي أمر والبا كالينتا أوغا أدن جامعة دكولير قلين إسو أبشر ياسين خليف قدوميها جامعة بريغة أفريكا فرعية بورتينلة ما أنت وحانا نميد كام كبرك عياشا إنا نسو قارسينو ديق إسو جرتا داووين مراكنعو إيا عقبية كالي أو باهي أيو قبين إن ديق داس مركة كوباد وحانا قوم هادنا غينا الله سبحانه وتعالى إنا وافتشيي inaan soo gaarsiino dadka baahan oo ehelka oo ka soo barakacay Ethiopia deeqdaas waxa iska ururiyay ardayda semester 5 ka dhigata ee kulliyada caafimaadka waa ardaydi ugu horeysay oo hormuudka u ahaa jaamacadda bariga afrika faraceeda buurtile ardaydaas sida ay hormuudka ugu yihiin jaamacadda baa waxa la rabaa in ardayda kale oo ka dambaysa inay ku daydaan إن شاء الله تعالى ديغدان وحي سو غارسيان كامكا برواغو من أها ديغدي أغور ريسي أو سو غارسيان ديغدي كور ريسي وحي غارسيان كالكال ون كامكا ليرادو سيدا درتيد وحان آدي آدو قم هادنا غيا أرداي داس أو نفتو دا إيا مال كو دا با أهوري إن اي دادك إهل كو دا أو كسو براكا عاي إتوبيا إيو ودنك قده سبا إن اي غارسيان مدى كو باد وحي غارسيان مال أي نفتو دا كتشارين شلمات أي اسكو درسدين بي كسو قدين داد كينا وحا وحباري هاي أدوه إني وحبيحيان داد كان مساكين تامر كان أنميد شو أشي كوبادا إنا ويديا وحا يهد هاي أدي دي صادرتي أرديد وحا يوشيغين إنان هاي أدي صادرين أي قدام قدين أيغو نفتو دا أو أي مال كي أي هايستين أي قد ديغين أقوانتي أي هايستين نه أي كداويين sidaas darteed aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ardayda semester 5 ka ah ee jaamacadda bariga afrika faraceeda buurtile oo ka kooban department of nutrition and department of nursing mawlid maxamed kooshin warbaahinta sbc degmada buurtile hooyo soomaaliyeed oo haysata wiil agoon ah oo xanuunsan ayaa ummada soomaaliyeed ka dalbatay in la soo caawiyo
وكان وريها يجا عبد غني بوس أو قلب كاسي إنه فافايا وأنا سامري مقدشة هذه سببا بدلنا ودان كل وريجي اللي هو يري هذا وحلاق من هي وشرا ماله أنت ورتو أنا صرف هذاي هادرنا عن إسلامين أود شدة وادين دي أقول ديسو بتشدة وأنا هسه دولا ليك مسلمين ده وحنا قعد سنة يعني إسوع أو يعني وحنا ده خرش يعني أود ما كيا بدلنا لفتنا نقلنا إنه وحبيه كيسان إسحاق دبقة محمد عثمان دهان وحشرات دبسنا وأجون أبيس وكجريو ده شيل قاري سديت سنة كهر حلقاس أو سوق كجري علاش هو يدي محمد حنوم كاسي بقى عندي سبدي حياة مدة ولا دبعتوني وحنا هو يدي عشقتين جيسد خاطير بدن أو جده هدلك يدي بديسا إنك استو الله شجعي العق وحلقة قبان كرا حنوم كيسا بل سيدو أيسن حلقان أودو لهين هو يا حمدي محمود أيها كورمسا حالة دويل كذا يدو عسو أدرتي ومدى مسلمين تأه السلام عليكم وعليك السلام كصومالي هذا بعد سنة يا عنو كاير كويدنا حفدي ويا حنوسان وأقوانا أولي دلك وحبلا يا جماعة قبنا كرا أولي دلك دبي دي سمالك سكيسة وحبلا هو ما قبنا كرا قعدنا ليه لف عليك بدليا واحد هنا كفشين يو يعني جير مسبق قعدنا كشرا حنون لبس سنة كسر شري بناها حنون سنة يبله هي معها مركز سلا أوجد بعناو سفر السبر ورما هنتا وأنا وصل دبت عدسية هلك سالجة هي وجربك إلا هلك واحدة وانك بدلينا كواد السبوع قدام بيجي وحنا ده خرش أنا أول ما كيا بدلينا لفتنا نقلنا إنه وحبيه كيسان ساي سجى دبقة ومؤون كوري هين معمل وياه لف يعني حوالات نادو قلنا نام بيدهن أنا قلنا ده مركب واحد سرعة إنك سووا قوي هاي ماله بلا مرتاي ولا لا جاي سلام كم سنين تا لو وراك وحكو كو عاون كريا أنا كو ده مانين أكون لسه كرب قلين وأنا لسه مري مقدشة هذه سببا بدلنا ودان كل وراي اللي هو يري هذا وحلاق من هي وشرا ماله وأنا سفيدي سيالاتي سيندي وسيديبي ويقولون كوي هندي وحبالك قبان يا هلا كانوا أودان كو قادنا عنا نهيسان انتي وراتو أن لصرف هذي هادرنا عن إسلاحين أود شدة واد هندي أقول ديسو بشدة وأنا هيسان دولا ليك مسلمين تا وحن قعد سنة يعني إسوع أو يعني عبدالغني بوس اس بي سي بوساسو وروحي دلكا يضافها عالم كنجسو جاري وستو سيدين كجي مانة يه تلفزيون كعالمي جاه إس بي سي حرمتي صدحه مقالة بوساسو مدن يال إيه مروين وانا جا إنتاس